الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومرك لي مقال عصب برتن أذيك ده هني سان نوع برتيني وبرتاني وبرتان كل مجرني وبرينو في شيال آد إي آد يد مه سنتين ولا عيال كسر وادا ملي دينك عليه إلهي أيام هاد سكلا ما هاد عصوا مد أن لسوكو بكريم بقول كي بقول إن وأنا معي سنة هاي إذن كنا وحن إذن رجينيا إن هذا نمعه كدة شدة شون إنسان مقال أرق ونعكسن أهي إنتاس حدان كي يوجد به إن وحن قصة هذا قرح بدن وما شاء الله وح بدن بان كشخيني قصة هذا قرح بدن أيان إن شاء الله تعالى إن ربائنا إذن لو ذاك إن قصة nin dhalinyar yana dhihina nin ayaa wuxuu iga sheekay sheeka cajiib ah wuxuu yiri aabahay wuxuu ahaa fakhri reero wuxuu ka dhashay aan waxba haysan maxnaha baadiyaha adigu aan ka fogfogayn muqdisho agagaarkeeda buuri buu ku dhashay oo ku koray aabihiisa waxba ma haysan hooyadiisna waxba ma haysan waa ninka ii sheekeynaya aabihiis baan waxba haysan kadib aabahay wuxuu iska soo baxay magaalada muqdisho ayuu wuxuu ka bilaabay xamaali waa odaygii wuxuu yidhi hooyadii buu guursaday hooyaday markuu guursaday buu yiri hooyaday waxay ahayd kaydiso kaydiya kaydiya ma taqaaniin kaydiya hooyaday waxay ahayd buu yiri kaydiya wuxuu yiri wax kasta oo aabe uu ka soo xamaalo magaalada markuu soo xamaalo inta uu raashinka ugu dhiibo iyo cunnada aabahay wuxuu ahaa buu yiri ragga jecel ahay nin hooyaday aada u jecel buu ahaa buu yiri aabahay allahu naxariisto aabihiis wuu dhintay wuxuu yiri anaa aabahay allahu naxariisto or igu ducaye wuxuu yiri markii aabahay wuxuu yiri waxa uu soo helo balwad muulahayn waxa muulahayn iyadu u keenaa wuxuu aaminsanaa oo ogaa inay iyadu ka dhaqaalo badan tahay lacagta uu u keeno saddex meelood bay mar walba u qaybin jirtay marka uu soo shaqeeyo maalinku soo shaqeeyo meel ka mid ah waxay ku filaysiin jirtay nolol maalmeedkooda labada kalena waxay dhihi jirtay baraa darane burdhaaf waxaa la yidhi ariga iyo markay wax cunayaan xay xoolaha tusaale haddaan soo qaato riyuhu markay wax cunayaan iyo idaha iyo waxaa la yidhi baraa darana burdhaaf bay u cunaan qayb bay ka cunaan ka goostaan ka tagaan ka tagaan ka tagaan ka tagaan ka tagaan midba qayb jab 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 baraa darana burdhaaf okay geelu wuxuu u cunaa baa la yidhi dhulkana waa ka qaadaa korna geedaha sarena waa cunaa ka hoosena waa cunaa moogtay wuxuu dhahaa maxay ahayd irku buuxee dhulka buuxee canka buuxso ma fahanteen dameeruhu dameeruhu gududum gararam gudan bahdiin macnaha waxay ka turjumeen xaasinimada iyo maamin gurum gararam labada ilkood bay saa isu marinayaan gududum gararam gudan bahdiin lo'du waxay tiraahdaa baa layidhi carabka saa ugu laabtaa allow xiilaye allow xiin mari macnaha roob labaad mari hahay intaasoo iska kaftane hooyaday waxay ahayd baraa darane burdhaaf qaybta beri bay inta badan ka fakari jirtay wax kasta oo u soo dhaca oo ah ma garanaysa ayay dhaqaale u aaba keenayna kayd bay dhigan jirtay marka hooyo odaygu warkama qabo oday magac dheer oo suuqa bakaaraha suuqa aan dhehe xamarweyne meel bakhaar ku lahaa oo nin ganacsada ah bay wax u dhiiban jirtay lacagta u dhiibi jirtay ninkaas wuu yaqaanaa
ganacsadaha ah in maamadaani ay tahay haddii qofta lacagta u dhiibanaysa ninkeedana wuu yaqaan odagu fiidkiiba meela la fariistaa laysaga sheekaystaayo bartaasi isugu yimaadaan ninkan bakhaar kalihi meeshaa waa lagu sheekh cabaa maqribka iyo cishaha inta u dhexaysa baa meeshaas sheekh lagu cabaa laysugu yimaadaa waa iska dee fadhi ku dirir yar weeye odayaashu waa ku kala warqaataan marka odagu meeshaas tagaa ninkan islaantiisa waa ka waraya ninkaani wax ma haysto odaygu ragga kalena waa ka qurux badan yahay u fiirsada ninkan odayga ah oo ganacsadaha maahaya ninka kale nin wax haysta maaha ee qutuliyoonka uu soo helo waa tii kala bartay oo laba meelood dhigaysa oo ninkan u dhiibaysa haddana intii ay dhigtay dharkiisu waa nadiif shaatigiisa waa gacantaysa ugu kaawidaysaa dheg dharkiisu waa taagan yahay nimankan kale oo qaarkood laga yaabo dukaamada inay leeyihiin waa ka qurux badan yahay waa ka labis qurux badan yahay waa ka nuur badan yahay waagii dambe buu yidhi anigu aan dhashay oo kuwa kale dhasheen buu yidhi anigu waxaan caqlisaday macnaha wuxuu ku caqlisaday isagu waa u dambaysaa laakiin wuxuu yidhi hooyo maalinkii dambe bay ninkii odaygaha waxay tiri waxa ay haysadisi marka kaartay samayn jirtay lacag bay u dhiibi jirtay lacagta markay u dhiibto dahab bay gadan jirtay dahabkay u dhiibi jirtay haddana lacagtu markay xoogaa gaartaba dahab bay ka dhigtaa dahabkay u dhiibtaa haddana lacag fara badan dahabka buu yidhi hooyaday laba dhegood maahaane wax kale xataa kama xirato laakiin dhegogadayaa wax uun dahab uun bay gadaa janis uun bay fiirsataa dahab bay gadaa hadday diriska ku aragto islaan rabta inay dahab hal garaano gado waxay tiraa iga iibi aniga anaa lacagta ku siinaya dahabkaas uun bay ururisaa maalinkii dambe u yeertay waxay tiri xaaji waa daashay lix caruura baad dhabarkaa kusoo korisay iyo xamaali maanta wixii ka dambeeya insha allah xamaali maysi waa ku ganacsi waa inaad ganacsataa aabahay waa fiiriyey yihi hooyada yihi maxaan hadda anu galanaysa iyadu waa qurxoon tahay waa labisataa ilmuhu waa qurxoon yahay kulli isagii ma garanaysaa mararka qaybtood labis bay usoo gadaysaa laakiin wuxuu moodayaa wixii inay iyadu isaga tarkifalayso nin xoolaha u xisaabiyana ma aha waxa soo gala aabahay waa dadka u gacanta furan haweenkooda buu ahaa buu yidhi allahu raxmadee waaye waxay tiri xaaji maanta kuugu dambaysa xagga inoo dhig xagga dhig haye shaqo maxaad ka shaqayn lahayd maanta haddii lagu yidhaahdo intaasoo lacaga maxaad ka ganacsan lahayd innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun iga seexo buu yidhi islaan ma tahay iga seexo aniga niyadda ha ii gelin ilaahay dad buu wax siiyey xooggayga maa warniyahow lix caruura baa dhabarka ugu soo xamaashay maanta kadib ballan baan kaa qaaday inaad ugu soo xamaalina niyo wax sheeg maxaad ka shaqayn lahayd maanta haddii lagu dhaho ilaahay amarkii odaygii waxaa isku brogaraamiyey dhisme uusan tamar iyo taag midna u hayn laakiin nimanay ilmo adeer yihiin baa dhismaha magaalada keena dhismahaasuuna dee waa meelaha uu ka xamaalo sida wax usoo galaan iyo sida magaranaysaa iyo nidaamka buu fahamsan yahay waxaa jira miday ilmo adeer odaygan yihiin oo meel loo furay oo dee xoogaa shaqaystay inta shaqaystay shaqaystay lacag la yimi xoolo baadiye soo gatay wixiina fahmay awala baadiye ka yimiyo waa rag is gacan qabtay ahaayeen marka la gacan qabtay laakiin waa nin wax la yimi oo xoolo haystay oo xoolihi inta caddeeyay u laba dhacayso buu arkay malaha islaanta kama warqabahe kaas halkaas ay u laba dhacayso saddexdiis lacagta uu haysto saddexdiis iyadaa kayd u haysataa oo dahaba bay haysataa mana oga ninkaani 11 sano mise 11 sano dhahaadee
توني كو كوي توماس كميد توني كو سنة بي أروريني سي معنا حول بضم بي هيسا وحو شحات كو سوهلو يوحو عادو سوهلو بي أروريني سي ولي جيد عاقد بيا أو أي قناع سكربتو كرو مقادين سلام تاس ساسي أروريني سي وعيري وحي تري ميشا سو كالي هدي العقل ويسوي بيري ميشا سو كالان فرن لها هبل او كالي رقا الما ديرتين واي قعن قبن لها ين هدان وحولي ما دو هبل ايقا ماتش على لابد يدا ابوا ولا الكون اول ولي بكون هانتي ده هست ابا هاي بيسكو ابيهين سكو ييهين معنا انا ايجعل ليهين انا ييساقنا انا ايروينهين واني منك وحي ترى ومارت ايدها ايو ديها مفاهميسا لكن نين كاني لعق بولين أبيه صح حوله وقد أنت أنا يوسف فخري بعنا هاي تنين حوله وقد أنت ما وإحنا ما هاي سن وحي أنا هلا ضب كان إذا يمكن شبع بكويل واحد ترى هذا بضب كم عشرين حوله أتشقيني سي إلا يا مالن كان إن أنتها إلا ما أنت وأن هوين اللي حلا هاي بيتري ما أهين حولها أتشقيني سي دب كمات شوبين الدب كنا إن يراد عنتان وقتل يوم كنا بان إدين ديجي ما فهمت كيدنا وبعد كيد كيد بانو سميني سيدا دراد هشغتك بري وعسراعينا حمالي ما أنت حكو قدام بس ما غلي جرتي أما ينام في الكيد وقفي عنو في الفرعون ينغل أما فرها لك غاد هسك فان شبان نغني نغني أما واحد نغني سابع تريحات غير كيسني لا كان قادة أو سيدة المقادير تيس كان عسيقا ساء أولا ودجية أما واحد نغني ساقف أما وحبك لأغين أو سيدة حوله أنيق إيدي بيشري أما ور أغهين ملي آذين أو كلا نما ورقه حولهن أذيك كود إيبو بيري أذيك حولهن أذيك كود إيبو كون ملي جا آذا يم أحين قف كلا سو ما ديبو قف كلا وما ديبو يرا ضيو أذيك هو حنوجه هنا أبد كسينيس على كل حلوة إسرائيل حاجة هبل بأطجان على الحاجة نجح كان ذهبكي بساق عن بكثير كان أضيع بكتريس كو هاي شقوقه نمان مايو خير الله كسيه بيتر إنكي أضيع أها هذا لبض أضيع وصاحبه هبين كي ميل قوة كفت مال الموت وروحوا يرى أنو واقع يوم من الأيام ناقت هذا إن أبحسن دونتي واقع أبوي هاي إنت عصو السنة هبلو وحيانو لقالينا إيه هذا يبقى مانتا يضو قعانتاكو هاي ساكو كانتاي وحانو مالاينا يا إنا تقول غاري دونتا ألابتو كسوقات دهب كيبا سوق الله كياني وحقا تابا اللوايب العق بيسا أصو حابيين هرورورورورورور إسلانتي دور مالمود باي وحي نغطا إني مربا قيب قدو مربا غايب العق حريف كي مسو شقتين دور مال الوقت نيمان كي المادر سيها مركو تكي وريبا لم حاكو دعي نيو حربا إنا الميل فرط كان حسي مهربا إنا عاوسان كعان قبطان بغالة سيدا ماركتي وحلقو كيانو ماشي لغي سود دجيو وريا إلهي يقان ورنكي حقا وصوت شبطي ونكي يقول دعي وي يجي بس كشكي وريد بالحولة إنو ديبو كنترولو نكي ميو إنا دعي نكي ما دعبو إنو قيستي محا قلطان لاني كان والا أوقي هاي سيدي دي سوح ماها يستان ساقع أبيه حولة أوقا مالي من إذو حسيني سامي جرتو إلو تالي وحوي العلاء كل حال كان عسيقي سيبو أب هاي هاي يستي أنا وحن عقل الصدي ويري تمشى ذي لا عيها تمشى
aabahay inuu xamaali ahaaba adaa lagu dhahaa maba arag dee aabahay oo xamaaliyo bu yidhaanu maba arag garanna maayo mana ku caqlisan aabahay oo laleeyahay xaaji hebel iyo hooyaday xaajiyo heblaayo loo yaqaan guri hebel leh oo guri hebel meel ku leh oo aabahay isla markiiba wuxuu galay inuu dhul gadgato buu yidhi guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel iyo laleeyahay ganacsi hebel leh magaca kambeniga hebel baan ku caqlisaday buu yidhi waana markii sideetankii saa ulaba dhacaysa xaaladdu baan soo kacay buu yidhi kaasan gaari baan la duulaa gig derbi baan madaxa ugu dhuftaa bum dalaayo xaggay ka dhacday xaggay ka dhacday waxaan meel laga keenay iyo midna ma ogi buu yidhi wiil la kibriyey oo kibray wuxuu yidhi dhowr gaari baan ka soo jeestay hooyana waa i jeceshahay buu yidhi aad bay ii jeceshahay odayga iga difaacdaa ima ogola inaan maaragtay lay fiiriyo lama taabtaan baanahay fahmaysa saddex gabdhood baa iga yar inta kale waa iga waaweyn yihiin nin la taaban kara maah kibir hooyo baa ii joogtaa markaasaan marba wax sameeyaa maalinkii dambe baan inta baabuurka xay baan gabar walaashaya anugu sidabaan baabuurka la galayo gabadhii walaashay ahayd baa luka jabtay baboy halkaasaa waxa iga bilaabatay yidhi maxkamad adduun wuxuu yidhi aabahay baa ikaxeeyey wuxuu yidhi ina keen gabadhii waa la kabay buu yidhi oo gabadhii roonaatay muddo markii la joogay laba bilood camala baabuurtaa layga mamnuucay buu yidhi baabuur dambe inaanan cag aan leeyahay iyo gacan aan leeyahay saarin baa layga mamnuucay laakiin yeeli maye waa gelayaa buu yidhi kibir halkaasaan ka hadlaya sankaa aabu waa ikaxeeyey buu yidhi wuxuu igeeyey buu yidhi balcad meel geeska xaggaas ka xigta buu igeeyey buu yidhi waxaa jooga buu yidhi reerkii marka reerka joogaa waa qaraabo waa ilmaadeer ilmaadeer iyo sheeko noocaas waa u tagnay oo markii aabe xoolaa naloo qalay nefa naloo qalay oo waa kan oo adduunyo hilibkii iyo waxbaanu ka dhignay subaxdii markuu waagu beriyey oo la kala tegey laba nin baa joogta oo buu yidhi isagu hadalka uu yidhaahdo keliya maqlaya nan dhallinyaro abaanay markaa buu yidhi 18 baan jiraa korkayga in duqsi xataa laga kicin karo saasaa yidhahdaa duqsiga fulaa waa xarig kibir laba nin baa joogta buu ila hadlay wuxuu yidhi niyow adiga inaga inaan wada hadalnaan rabaas wuxuu arkay buu yidhi inaan maaragtay aada u kibirsanahay waa lay aamusay buu yidhi hawlaa iska qabsanay maalinkii oo dhan baa meesha ku wareegnay inaga kaxay meesha waa aad baan u dhibsanayaa buu yidhi baadiyahan iyo xoolahan iyo waxan iyo balaayadan iyo kaneec waxaanan fahmin baa meesha ka jira buu yidhi gebigeyga waa waxaan ahay nooc kale buu yidhi habeenkii buu yidhi baan seexday busteyaal buu yidhi laga keeni jiray sacuudiga oo aad u dugsoon oo waaweynaa buu yidhi baa anigii aabe oo gaariga u kala soo degay gaariga u saarnaa odayga dhac buu yidhi baan huwaday intaa hurday baa malaha layga shaqaystay rakab labada gacmoodna waa laysku kaxiray labada lugoodna waa layga xiray maba ogi buu yidhi aniguna noon baan ku jiraa wuxuu yidhi dadka haddaan seexdo ahay aan waxba ogeyn baan ahay waa iska seexday buu yidhi noon baan galay waa iska seexday sidaan u hurday buu yidhi baan damcay isrog mise waa baraarugay buu yidhi anoo xiran habeen barki waa rabtay waxaan isiri cadow baa idin helay waxaan mooday buu yidhi in balaayo nagu soo gudayo nala xirxiray oo kulagaya aan xirxirannahay saan u rafanayo buu yidhi aan madaxii bannaanka ula soo baxay mise aabba waa hurdaa waa sii jeedaa
gacan ba halka u taal adigu ma xirna markaan arkay inuu san odag xirnay balaab aab aab eri bogti waa kiibi si kibir ku jiro markaasuu inta kacay buu wuxuu yiri inuu iga seexo aab yaa xirxirayso yiri anaa ku xiraya seexo miyaan seexan karayaa buu yiri gacmihii bay xanuunayan lugihii bay xanuunayan marba dhinac waagii bay beriyey dad baa xaafada jooga xoolihii baa la kala kaxeeyey buu yiri laba xariifoo jooga waxaa nala socda buu yiri nin dareewala ninkaa dareewalka ah buu yiri halkaasuu taa fadhiyaa far uu leeyahay ima saarin labadii reer baadiyaha ahaa oo itxaanka ahaa baa layna qabta qaada wuxuu yiri aabe allaahu naxariistay wuxuu yiri waa ii yimi shaatigiibu wuxuu iga siiyey rr waa iga dilaacshay horta wuxuu yiri waa laiga kaxeeyey meesha waa laiga kaxeeyey meel geesa baa laygeeyey kadib shaatiga baa layga dilaaciyey wuxuu yiri surweelkii baa layga saaray muluq muluq ma garanaysaa markaasuu yiri intaas shaatigii uu iga dilaaciyey buu sidii macawisti camal buu halkaa laygu xiray geedkii baa laygu xiray buyiri saasaa lay taajiyey geedka qur-aanyaa marmaraysa anigana duqsiga xataa agteeda xarika ah qur-aanyaa marmaraysa qur-aanyadiiba laygu kekiciyey waaba igu xanaaqday nina kabjaw naw dhaw wuxuu yiri dee cabaadkii adduunka mana iska furi karo geedkan ku xirxirnaa hawl baanoo xirnaa oo ay xireen bay haddana geedkii igu sii xireen wuxuu yiri qur-aanyadii marka xoogaa waa ka kacayaa jirkayga laakiin xariggii bay soo raacaysaa igu xirnaa habaar bay qabtaa buu yiri markaasay igu dhegtaa ma meeshan hadday doonto dhegta agteeda dhegta amay kaa gashaasan waxaasan ka fikirayaa buu yiri qaniyana waa igala noogtay buu yiri danteeday u daashay aabba waa ii yimi buu yiri saddex saac markaan ku xirnaa buu ii yimi wuxuu yiri mise khasaare igelisay wuxuu yiri geedkan maaragta ahaa aabbahay baa igu xiray intaan ku kibray hay sababtu maxay ahayd buu yiri mataqaan geedkaa la iigu xiray aniga wuxuu yiri geedkaas waxaa laygu xiray aabbahay lo buu xoolo ka lahaa lo-dii uu haystay ayaan dayacay buu yiri oo bahal cunay lo-dii buu yiri gamta baa bahal u fariistay subaxdii baa loo tegey bismillah wal akhir subaxdii baa loo tegey iyagoo wada bakhti ah sidaa daraaddeed baa la ii xirxiray aabbahay cayr baan ka dhigay warinu dariiqii baad igu wadaa markaan ku arkay kii qodxanyaha lahaa anigu guri cayreed baan ka dhashay oo ka soo jeeday adeerta iyo adeerada iyo kulli xoolay lahaayeen aabbahayna xoolihiisii anaa dayacay ciqaabtaydiina geedkaas laftigiisa aan kugu xiray kaa maaragta aan kugu xiray baa laygu xiray laakiin waxbaan ku qaatay anigu balse waxa iga raacday geediyahowma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looban noqon doonin waxaan ku mooday bahal waxaadse noqotay geed waxaanse looban noqon doonin guuro dambe oo habeennimo anigii horta dee inaan xoolo dambe dayaco umaba noqdeen laakiin xoolo dambeba aabbahay ma soo gelin isagoo cayra buu dhintay haatan adigu dariiqii aabbahay anigu aan dhigay baad rabtaa inaad aniga igaarsiisid war waxaan aad ku ciyaaraysiidna dahabka hooyadaabay ka soo bilowdeen nacas yahu nacaska kale aan waddanka lagu arag
meel fariiso. Wuxuu yiri nin taariikh ogma ahayn geedkii baa layga furay. Geedkii markii layga soo furay oo xarkihii xariggii layga furay cid wax kuma samayn karo. Nimankan aniga ixirxiray waa niman ikala jabinaya haddaan damco inaan wax ku sameeyo, aabe waa joogaa, ma hadli karo, saliid baa lay mariyey korkoo dhan, macnaha subag baa lay mariyey, saliid maayo subag baa laygu dhabooqay lay mariyey, xanuunku idayn maayo ilaa qur-aanyadi baa si xun ii cuntay. Laakiin qisadaas buu yidhi maalinkaasuu iga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad inuu xamaali ahaa iyo noloshiisii meesha uu aabbahay kasoo bilaabay iyo inuusan ogeyn xoolahani meel ay ka yimaadeen ee islaantaas kaaba ahay inay heerkaa gaarsiisay. Adiguna kaaba tacabkeedii oo aan tacab ku daray oo aan maanta magac ku leeyahay oo caqli iyo xoog wixii aan lahaa geliyey oo walaalahaa ila tarminayaan oo nin walba oo walaalkaa ihi uu hooyadaa dhaqankeedii raacay baad adigu waxaadi raacday aniga dhaqankaygii, anigu xoolihii aabbahay baan burburiyey, adna maalin walba waxa u taagantahay inaad baabuur burbursid, inaad dhaqaale burbursid, inaadan waxbaba soo ka soo qaadin, wax kasta inaad aniga maaragtay aan leeyahay aad burburisid, guri albaabka xataa markaad xiraysid albaabka ganjeelka waxaad uga baxaysaa doqonnimo, xabsi inaad ku urtid iyo inaan geedkii aan ku waana qaatay aad ku waana qaadatid, labada wax kama dhexeeyaan. Marka waxaad noqonaysaa laba mid baad noqonaysaa, ama waxaad noqonaysaa geedkan anigu aan ku waana qaatay nin ku waana qaatay oo caadi noqday, ama waxaad noqonaysaa nin geeda dambe u harsan yihiin geeda dambe ilaa nolosha aan dhaafiyana aanan dayn doonin ilaa kaa yeeli maayo. Xoolahan rag baa leh iyo dad baa leh, dad kale xoolahooda inaad baabi'isid kaa yeeli maayo. Ahay kaba xoolahay soo bilowday maantana kontonka qof leeyihiin iyaga iyo waxay dhaleen weymo ay leeyihiin yeeli maayo inaad baabi'isid. Wuxuu yidhi maalinkaasaan soo laabtay waxaan bilaabay iskoolkaygii inaan daacadu dhigto, inaan iskoolka gaari inta ku kaxeeyo gabdhaha iyo anigu inaan tagno, hadhowna aan soo tartiib soo qaabaxo, inaan socodkii yareeyo, inaan kubaddii iyo orodkii iyo khayaaligii iyo kibirkii yareeyo, in magacyaan lahaa kala duwana la ii bixiyo, oo ninkii niyahow Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa hanuuniyey, deganaan in magac laygu bixiyo. Wuxuu yidhi maanta Sweden baan joogaayo caruurtaydu waa sidii hal mid baa waagi sidaan ahaa iga ah. Marka waxaan rabaa buu yidhi kaasaan rabaa inaan qaado oo geedkii geeyo, geedkii inaan geeyaan rabaa buu yidhi, halkaa mid baa noocaa iga aho. Midkaasna wuxuu yidhi geedkii baan rabaa inaan kusoo xiro haddii ilaahaydu, aad baan ugu qoslay. Waa sheeko runtii maaragtay cajiib ah, waxay kutusinaysaa dumarka qaarkood in ay yihiin jannatu dunya, qaarna waa si kale ya dhinaca kale cadaabu dunya bay noqonayaan, qaybina waa jannatu dunya. Dhinaca kale haddaan u dhigo waa kaba iyo kala rida, ama kaaba midna waa kala tuura muuf. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.